tababarku nasiiyay iyo taatikada haasha samadaa ku atiga wallaysan tabarna dheerayn diyaarad lala soo tago duruudu taabankani weyday danab baa tartiib qabatay subax talaadaah tobanka askari baa ku filan tooka gaalada in mise atafaaxay toon loota kala tuurnay taada gabaga ruuxaan aqoon way la tegaysaa anse waxaan ka tiriyaa halkii taashka loo dhigay taariikhdii qoraalkoon dhanbaan ayaa tiriya qaabiil toos baan u qeexayaa taargadkan rabo anoon boolka tuureen haddan yaraha taataabto tuutal guud ciidamadu waa tiirar noo mudan waa wasnaa taagan oon toos u kala baarmin talada iyo hawsha guud waa u wada taal tusbaxaba wada jirkaa wardiga loogu tiriyaa waa lugahan ku taagnay oo socodka teeleeya hadday tani ku maqan tahay ta kale waa wax kuma taal ceeb bayba nagu tahay inaan kala tafniidnaa tiro siman lix eberta soo taagan waalkay ka taaba qaaday timahaldhaalay toogaa shidaalkiiyo tacabka noo yaalla nina taama daayeen haddaynan diriru taagnay turiya kaga horeyn raggii timirta noo beeray tusaalaha ujeedkaygii hogaha aan taabtay ruuxaan madaxa tuul kaga xirin taaba wuu garan tu labaadna waan odhanayaa saad u tabisaan taliskeenna xooggii haddaan toobiyaha raaco taallada dahsoon janankii loo taagay tababarku nasiiyay iyo taatikada haasha samadaa ku atiga wallaysan tabarna dheerayn diyaarad lala soo tago duruudu taabankani weyday danab baa tartiib qabatay subax talaadaah tobanka askari baa ku filan tooka gaalada in mise atafaaxay toon loota kala tuurnay in misean dawaca tuurale tubaha sheexsiinay milatariga tuutaha sitoo taagan weligoodba milatariga taariikh mugdiga tooshashka u shiday milatariga tuugii afmishaar xari ku soo taagay milatariga dastuurka iyo sharciga taagan garabkiisa milatariga qabiil tuura iyo tol iyo reerreerba milatariga hadday bala timaa shacabka taageera milatariga teesada la rida cadowgii soo taagan milatariga turxaan aan lahay iyo tuuro kala jeeda milatariga calankeenna an tolmo loogu tagi waayey waxa ay tareen uumiyo waa tahgeliyaa tahniyad baan u diray ubaxna waa u taagay maantana tabti horeo kaliya taasi noo qoran tu kastoo timaada waddani taagan baanahay ninna taageero kama rabiya taliya dheeraad tooyo caanaheeda iga badan iyo mirar tabaandhaah tarabuunka dhammaantiis qaranka oo taagan tiifiyada laga daawadaa tamashlaheennii toban jidaduna dhammaantood hadday tababar qaataan turqiyaynan awoodlanaan hadal ka taagnayn allah yowna taageer ayaan taa ku soo xiray aamiin aamiin